horta tan hadda aan bartay codka beelo ii heesaan dhaasiilo heesaayo wallaahi waa yo heesin kabacdi dhibka ii haayay waxa waa wejigeed ma i tuseysa awoaan wejigaan la kaa hooyaan ka cabsaday ani ya wejigaan la qari hooyo murug isleeyahay marka waa waa arkay wallaahi waa waa soo i warameeso wallaahi kaali arag waay wallaahi soo baxday meeshinkugu balamiy ma imaadee ar ii soo daceeya too quraxley allah ka dhigo ii soo daceeya beledkan waa la isku laban yahay too waxaa arkay kor inaanku sugaan jifa weliba wallahi beri haddii imaysa wadan tagaa meesha laa ilaaha ila allah abo waa la dacaysan yahay waa la dacaysan yahay dhar noocay xirantay aan kuu gartay aniga maynoo ani dharkeyga waa iska badan yahay laakiin dhar hadda waxaan wataa jaaka gaduudan koodhe dadka dhan jaakada guduud ay wataan maxaa jira maya maya fiora fiora fioran kugu wadaa fioran jeebka kugu wadaa saacad madowa ii xiran shaati sarwaal cadaa igu jiraa kowa kastoo gaduudana igu jira suun gaduudan iskaalsada ma sheegaa mase iskaalsiga arka iskaalsa malobaana oo male adigana maxaad soo qaadan doontaa ilaahay baar aniga ilaa biicab ayga dhimanin biicab wallahi billahi waa ku tuugaa tamankoo ilmi inaan ka abowaadaliyo wacad rasuul saan u ekaa caawa kala dhaqaaq baan ay kala dhaqaaqheedhe yaa loo dhaqaaqa haddana ilaahay yaa kala dhaqaaqheedhe wax ma kuu sheega wallahi anaa kaa daran aad kala dhaqaaq haddii tahay isku dhaqaaqaan ay anigana wallahi abo hadalka uu niga hagaaji hadalkaas baana wallaalkatay inaan ku fahmayne mayagaari ad muslim igu qaala anigamnin warka ahmeynin waa isfahmoonaa haye bootarkii waa wax yar iga dhiman aan marmarsada wax yar isu buraash xataa kusoo marsaa dir mala ima waa ku tuga haye haye chaw ya bay bay soo dhaqsaheeya ya telefoon baan wallaahi baari waa imaahin anaan ii dhahaa wallaahi codkeeda laga dareemaa inay baari tahay waa jijidmaa codkeedan lastic camalo saddex sano oo dhalatay oo dhammaatay baan kii jeclaana been u sheegayay kana ya aan la sheekaysana ilaaho nin dheer oo sigis baag leh oo murqo kuuskuusan leh oo kala dhaqaaqa oo markuu saa ii fiirina saas tintu tiraahdo oo shaarukhaano halkan taagana ilaahw ka dhig ilaahw ka dhig ilaahw ka dhig ilaahamjaano ilaaheeyow rabbiyow ilaahu na fareen iga kori rabbiyow naag isneela ah yariis ah aan kaa qaada karo aan kaa qaada karo musqusha haddii galeysa aan qaada karo qolka aan ula geli karo bannaanka aan ula imaan karo xataa aan soo wareeji karo beertana wadda iyadoo dusha iyo fuusha aan geli karo yaa rabbi mid markaan basasha u cuntada quraacda iigu keena sariirta oo saa ii wadwada oo caruurta mid dhabarkasa ilaahu iga dhigra la ilaaha ilallah caruurtan xaafadda iska socsocdaan ka yaal dhayd baanu leenahay caruurta waa meelaha aroordays ora habar yar hoyo habar yar ora hoyo habar yar macaan waxaan ku weydiya dad waaweyn baa sheekaysanaya habar yar waxaan umaleyhaa niman waaweyn cabdullahi xirsigiika camal inaa balan ola leedahay anaa inta balan kule iga leexan kule gabarkaa yara soo socotahay hehehe inaan soo cashey aan wallaahi weliba soo rumaysti wallaahi duq saacaddaan jeedda inkaar maahino ilaahay baariyay ugu soo tagta ilmaheedasoo tagta ilaahay baari waay bal aan wucubal ma waxu maqli maaye amaan wacaa buuraa tan waa dambaajeeb naag weyn ay don wani weynweyn ay don wani babalaar ha waa wacaa maamadan wacaa iyadaa igu soo maqana umaleyha wallaahi billahi wartan baari waa ku sheega telefoonkaygaa soo garaacdo wallahi adeerkayanku wacaa macbuudka ay maqlaa
ديرو حاجي كان كو عاف ومحاولين يا يا دتك وين بلا ما يا سكان سبركان من ولا يسوت غويا الدنيا الهي ولقى اسم دهن هرت قف كان صدح سنه شكسني وادق ميا حبر يا والله انا خساري والله انا خساري ولا ارتينا اي وين تاي حبر يا واوغى اي دمعان حبر يا وكتوغا غركاغان هايستا غبر يا ران بل الله اسك بح ولا شيء اي غبدا بعضا يا وحن كوير انا ما بيك على بي ان شاء الله انا بي الله بي ولي بريف مي الهي كعبسه انا وكتوغا يا اخي ما ماشي قد يا جبا يا هي انا قاعد لك شكي سري صدح سره دخان يجي تو بتوغا والله سنت على سنه وان خساري ابو والله اي بلغان لي حق ادو جات هاي ما الى رياك ها مكو كسس ميا تبال يالك ما غرسيت ادغانسو نين انت اصل اك بان سوغيا كودي ما عاوز كان يعرف جد ما له يلو يعرف وادي مي والله ني وين ادي وعيسيت والله وادي مي ما والله بلا اي يا على كل حال هذا كذب انه كلا قرابنه انا هاقف كل شيء كيس اللي سابو ابو كذا حد وارنتا قال ارت ابو اي قال هي اي ولا ذنبي يا الغورا ارت ابو اي قال قال يا رجال قال اي ذنبي يا الغورا ابو اي دو سافير ذنبي يا الغورا اي يا هي امريكا على نفسي امين ده اي يا هي يا ويدن والله ملي دو انا اجيك سالي دا ابو اي دو اه اي دو معاه ها ابو قال هو وي اي ديسكانسل مع صوت ها كما وكو دمادي ايدو والله بالله كوي عريامينتا ودتا ايدو بك ايدو توغا ما ما فاشيون وا ايدو كان فاشيون وا ايدو والس ديريا والس غاويا والس ايدو لاك ما لاك دوخ سعه سوي والله ادو هو ايو حبيبك هذا ما يخوي لا الى فعاغا ايش حقي الى غدي حقي الى غدي واقف عا حقي دي ايدو يا ابا انت ايش صدرت واكي هرقان له هرقان لي هبر ير لعقتي دنت وان كسينا يا هرقان له لعقتي وان كسينا يا هاي بيبي واتساب وحن يرك انا كوا بحينا زي سر مي مسدد واي بالا مي مسدد واي ما يعني بني ادم انا تك ام الله تك ايه ايه ايه